ururka maxalliga ah ee Soomaaliland way biro kaashanaya hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan lagaga hadlayay dadaalada lagu yareyn karo xanuunada ku dhaca taranka iyo sidii dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa inay sii wataan waxbarashadooda xilliga ay galaan marxaladda guurka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Boorama, madaxda hay'adda way biro xildhibaan Ibraahin Axmed Liibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha Soomaaliland way biir Maxamed Mahad Dhamac. Kulanku wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood: inay aqoon u yeeshaan xuquuqda taranka caafimaadka si bulshadeenu ama dhalintu maxayday uga wacyigashanaato, sidoo kalena uu yahay guurka, guurku muhiimad gaarab uu nooleeyahay ummaduna oo waxay guurku ku taranto, balse haddii aynu guursanayno waxaan anagu baramood garinaynaa waxa way biir ahaan inayna waxbarashadu ama haddii aynu guursano waxbarashadeenu halkaa ku istaagin. Qofku isagoo reerle oo guursaday waxna baran karo, oo muhiimaddu ay tahay waxbarashada qofku in maxay ahayd aqoontiisu kor u qaado, aqoonta uu kor u qaadayna ay tahay mid uu maxay ahayd noloshiisa iyo bulshada iyo qaranka iyo deegaanka uu qofku kasoo jeedaba mid sumcadu soo jiidaysa. Waxaan anagu dhiirigelinaynaa in dhalinyaradu ay waxbarashada ku dadaalaan, had iyo jeerna maxay ahaydee ay suurtageliyaan wadciga, sidoo kalena waxaa muhiim ah in qofku uu maxayda xirfad u yeesho noloshiisa ama maxayda aqoonta taranka caafimaadka. Taasi waxay anfacaysaa bulshada iyo adiga nafahaantaadaba way anfacaysaa. Sidoo kalena waxaan madashan ugu talagalay in dhalinyaradu had iyo jeer ay maxayda ka qayb galaan doodaha, taasina ay noqoto mid ay qofku intuu masrax yimaado fikirkiisa oo saliima, waayo qof kastaa fikirka uu soo jeediyo maaha mid qaldan, way ku ixtiraamana oo wayn isku dhiirigelinaa ixtiraamka, balse laakiin aqoonta inagu kala duugan bayn isweydaarsananaa. Waxaana filayaa inaynu halkan maanta dood wadaageena farinta aynu kala tagno bulshada ama asxaabteena kalena aynu u gudbino. Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay madaxa hay'adda maxalliga ee way biir ee magaalada Boorama, injineer Cabdillaahi Xasan Cudad, waxaana uu sheegay: aad baan idinka mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga aad ku bixiseen. Kulankeena maanta wuxuu noqon doonaa maaha mid iniga wax nini barayo, waa kulan discussionayo aqoon isweydaarsiya ee doktoradii caafimaadka inoo jooga dhammaantiina wada aqoonyahan baad siinaa wad ka qaybgali doontaan. Maaha in wax nini baray waxba inu kala faa'iidaysanaa, waqtiga laynagu badan maayo badnaa laba saacbu noqon doonaa. Waxaan idinka rajaynayna inta yar samirtaan aad ka faa'iidaysataan hadii Ilaahay ka dhigo barnaamijka iyo ujeedooyinkiisa iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahin Axmed Liibaan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxa uu sheegay: xafladan ballaaran ee saaka waxa way la soo qaban qaabiyeyna aad baan ugu taageersanahay hay'adda way biir iyo waxa way ciddii kala shaqaysay iyo ka soo qaybgalayaashaba. Haddii xataa secondary isagoo qofkii dhalinyartii ama jaamacad dhiganaya haddii uu guursado, waxa qurux badan mustaqbalkiisa inuuna qaybtiisii kala reebine waxbarashadiisii inuu sii wato rag iyo dumarba.